maamulka gobolka Togdheer ayaa maanta sabootiyay 59 arday oo ka mid ah ardaydii ku soo baxday imtixaankii barnaamijka shaqo qaran. Ardaydan oo qayb ka noqon doonta dufcadda labaad ee barnaamijka shaqo qaran u matalaysa gobolka Togdheer, kuwaasoo tababar ku soo qaadan doona dugsiga tababarka ee ciidanka ee Dararweyne. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, abaanduulaha ciidanka qaranka ee qaybta 12aad, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, isuduwayaasha wasaaradaha waxbarashada iyo shaqo-gelinta ee gobolka Togdheer oo xarunta maamulka gobolka Togdheer kula hadlay ardaydaasi ayaa u soo jeediyay dardaarano kala duwan iyo sidoo kale bogaadin. Maanta oo Khamiis ah, waxaa halkan xarunta gobolka Togdheer annagoo ah madaxdii gobolka Togdheer, waxaan halkan ka ambabixinaynaa difcaddii labaad ee shaqo qaran ardaydii ku guuleysatay baan halkan ka ambabixinaynaa. Marka ugu horreysa waan hambalyeynaynaa ardaydaas soo baxday ee jaaniska u heshay. Waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fudaydiyo, ku guuleeyo kuwii qaranka iyo naftoodaba wax ku soo kordhiya. Shaqsi kastaa wuxuu matalayaa gobolkii Togdheer buu matalayaa. Waxaa markaa loo baahan yahay inuu arday waliba ama shaqsi waliba ilaaliyo markaa sumcadda shaqsiyadeed ta gobolka uu ilaaliyo. Goobaha la isugu yimaadana waxaa lagala soo noqdaa, magac baa lagala soo noqdaa inaa ilaalisaan, inaa isku duubnaataan oo isogaataan goobaha aad tegaysaan ka dhex muuqataan. Anigu waan u ducaynayaa uun waxaan leeyahay Ilaahay nabadhaydin ku geeyo meeshaad tegaysaan, tababarkana nabadhaydin ku dhammeeyo, nabadna ha noogu soo kiin celiyo inaad magac wanaagsan iyo sumcad kala timaadaan goobta aad tagteen. In dhalinyarada la shaqo geliyo, la dhiiri geliyo, waxa weeyaan ay noqdaan shaqaalihii dalka oo ay dhalinyaradu wax u baratay dalka ka mid noqoto shaqo qaran. Aad iyo aad baan ku hambalyeynaynaa. Waxaan rajaynayaa inaad gobolkii rag aad matashaan aad adkaataan oo noqotaan rag adag oo ka yimi gobolladu way tartamayaane gobolkii ragga ka yimi. Marka ugu horreysa waan idin ducaynayaa, waxaan leenahay Ilaahay ha idin fududeeyo shaqada aad u soo baxdeen ee u soo tartanteen. Mar haddaad noqoteen shaqo qaran, waxaa laydin barayaa ugu horreeya waa sistamka ciidanimo iyo tababarkii. Waxaan aad idinku rajeynayaa inaad noqotaan daxfadii ugu adkayd ee ugu quruxda badnayd ee ugu wanaagsanayd baan xagga shaqada qaranka ka soo baxda ayaan idin rajeynayaa inaad horseed noqotaan oo qarankan iyo gobolkaba aad u soo haysaan wanaag iyo wax lagu tartamo iyo taariikh wanaagsan idaa u soo haysaan. Ilaahay idinka rajeynayaa. Waxaynu halkan ka ambabixinaynaa 59 arday oo ah ardaydii dufcaddii labaad ee u ambabaxaysay tababarka barnaamijka shaqo qaran ee dugsiga tababarka ee Dararweyne. Marka hore waa idin hambalyeynaynaa guuleystayaasha imtixaankii aad gasheen aad ku guuleysteen, waa idinku hambalyeynaynaa. Waxaa xambaarsan tihiin magacii gobolka Togdheer baa xambaarsan tihiin, waxaa xambaarsan tihiin dabeecaddii, waxaa xambaarsan tihiin dadnimadii, waxaa xambaarsan tihiin qiimihii intaba inaa ilaalisaan baa la doonayaa. Waxaa wax la qaybsanaysaan oo tababar la gelaysaan 1000 arday oo ah ardaydii qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya goboladiisa kala duwan ka timi, waa inaga ilaalinaysaan ceeb jileeca, waa inaga ilaalinaysaan. Waxaa la rabaa rag adag inaa noqotaan oo si adag tababarka aa u soo qaadataan, inaa akhlaaq wanaagsan iyo camal wanaagsan iyo cibaado suuban aa kula dhaqantaan oo la joogtaan meesha laydinka rabaa. Macallimiintiinna wax idin baraysa iyo maamulka dugsigaba idinka waxaan Ilaahay idinka baryaa inaa noqotaan nimankii meel walba ku faa'iisa, inaan meelna ku hadhin, in tababarka ku hadhin, yaan shaqada ku hadhin. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco. Daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogta daawade. Fadlan ka mid noqo ku dhawaad 1 milyan ee ku xidhan bartayada Facebook si aad uga mid noqoto like gare. Sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horreeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. meel kasto aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo websaytka saabtv.com. Fadlan nagu xidhno.